هذه اللي قد قضاه ومر بورقات يرئيس السيخة تم قديه هذا لقى صوم مقعاوة ومر بميل شقاير لقيه ومر بميل إلى هذا بطل أم بابوه الله وحن كقبطي ومر بله أبوه الله هبلاية تلاح يحد الكن كسم يسكريش كسم يسلي وحن قول إذا صوحا إلى وبا ننحمي إبو أقيسي. بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. برنامج كان كوبان وحن جعل هاي إنه صدح قضب كدر استاقنو صدح قضب وكوب كوبان بينو يرى فلنقيننا وأمر كوري وحن ربا إنه يرى فلنقيننا دولة بوتلان او قدها اس اس اي خاتمو حلال أمك عابيسة يفرق لنتيد وأمر كصدح هذا وحن ربا إنه يرى دول استاقنو شقالها قلو ده وهنقل تاقيه وشق تاقى بوتلان وهيلن إذن وحربين إنه ير فلنقين إنه دول استاجن تصدح هذا وحربين إنه ير دول استاجنه إنك هالك الذين كم وغضة أو كهاللي أرنت ماخر إي إس إس إي كهاللي سيدا وجه الله إذن وحربين إنه وحير صحيح إنه هذا الكيس كده من إير أو إذن أبا ما دبر ندى أنكو سمين أنكو هري فرجلين تبوت لأن أما حلال كأي أم جعابي صو أو يساعدي وجود بيجي ور ور أو قبل كعينة أي أم جعابي هو كان عافمان أي نهي رسول تاغن بدلاً مركين فيرنو يا إس إس سي لبا ينو كلا قاضينا لبا دا شعب يا لبا دا معمول لبا دا شعب حق إسكاديك فرقلينا كمان دا حيسو شدنا كمان دا حيسو دبينا كمان دا حيسو وا دب يدف وناغ اسكو نولا لبا دا شعبي وا هيلي هو وداغ وا ولالو وحال لكن امدك الإرديسية وا سياسة لبا دا معمول بان مركا إيغينا maamulka Puntland dadka deegaanada degan ee reer SSC Khatumo ilaa 98 oo ay kaalin cad ku lahaayeen oo muuqata dhismaheedi kaalin mugleey kaga jireen marba meel ay soo joogtayba xitaa iyadoo dhulka SSC Khatumo badankiisa aysan Puntland joogin haddana dawladda dhiska taabagalka hanaan u socodka difaaca Puntland kaalin weyn bay kaga jireen dadka reer SSC Khatumo maanta mudankeedu muxuu ahaa oo laga filay intayna warqaday soo saareen aynan u gudbin waxa laga filay wuxuu ahaa gardaadinta maamulka urdanka gacanta intay qabtaan oo golayaasha geeyaan gardaadiyaan bay taabagelinta iyo taban taabintiisa ahayd hanaanka laga sugay wixii khibrad ah iyo seminaaro iyo kubcin iyo shaqaalaha tababarkiisa iyo korin iyo kaalin gelin baa laga rabay gardaadin baa laga rabay garab istaag baa laga rabay maamul siyaasiyan inay u garab istaagaan oo iyaga walaalkay oo ka weyn oo ka waayay aragsan weeye garab istaag muuqdo siyaasi ah laga rabay ma sameeyeen mise ma sameeyeen anigu kama jawaabayo dadka i daawanaya ka jawaabay kaalingelintii iyo kobcintii iyo korintii siyaasiga ahayd sanad iyo ma zaadada SSC Khatumo jirto kaalintii maamulka Puntland ama dowladda Puntland ay ku taabagelin lahayd SSC Khatumo ma cadcadahay oo garab taagan tahay mise ishay ka dhowreysaa waxay leedahay balig meeshii baligidaarkay soo hirdiyaan aan aragno taa anigu kama jawaabayo idinka diindeynaya wixii laga sugeeyay baase ka ahaa maxaa dhacay marka waxaa dhacay in ay xilal u magacaabaan hay'adaha garowga saldhigoodu yahay la soo diro oo deegaanada SSC loo soo diro maamulka SSC Khatumo u yiraahdo warde kala laba maamul baan nahay degalkiina iskaga noqdo taasa horeysay waxaa ku xigtay in wareegtooyin la soo magacaabo oo gudaha SSC Khatumo shaqaale caafimaad iyo shaqaale loo soo magacaabo arintaasi hadii magacaabis wasaaradeed la iska daayo la yiraahdo war waa iska daa meeshana caafimaad waa u baahneyd halkaasina shaqaale waa u baahneyd SSC Puntland waa walaal iska daayo hadii la yiraahdo maxaa ku jaban waxaa ku jaban baan kuu sheegayaa waxaa ku jaban waxay yidhaahdeen fiinta waxa jooga kama ooydee waxa soo socday ka ooydaa fiinta waxa markaa jooga kama ooydee cadday ooydaa fiinta caddo 14aad bay ooydaa maxay ka ooyeysaa habeenka 15aad baa cadda uga harsan 16aad marka la gaaro gudcur baa bilaabmay gudcur kaas soo socday kasi ooyeysa SSC Khatumo dadkan arintan qaadan waayay waxay qaadan la yihiin ixtiraam darida ay muujinaysa wasaaradan soo saartay anigu Puntland oo dhan afka inaan ku ballaariyo xoogaa waa deelqaaf laakiin waa wasaaradu iyada canaanta u sita mar haddii wasiirkii wasaaradda u sareeyay ku saxiixan yahay warqadda soo saaray canaanta way leeyihiin ilaa iska eedreebaan wasaaradda soo saarista ay soo saarto warqadda ku soo magacowdo shaqaale waxaa ku xiga madaxweynaha
دقرتو إن كيس أقصو مجاوبه برسابك قبل كعين كصول كحضن كتلاح ك تاسك وحكتدي ووحي نسقنا بوا تاس وحأي نسقنا بوا تاس وأيو حنساو ليا هدي وزارة دا شغالها أي مجاوبي ليه ورسك داي برين التمدحوينها نقول سالسك داي ماشي محاي منايا فرقلين قاون مركل اسكو صوت دوبي ان دول بكروي ومركي ورانسي ورقدنا وافيغو وواحد السميوي وواكنو ان تليفون بدون وعاي ان حقيقي اني ورقد رونت هاي اوغادي شقاله بدون غرو جوغن ان لا خيريراي ورقد اني رونت هاي مركان اوغادي ورقد هلكن سارله ووزاره العافيمات كاسو بخداي او ورور كسوت waxay isku qaban weeydey wasiirku muxog laan ba wasiirku xogagaal ma hamiya wasiirku murdu ka toos wasiirku ma bareeray ka ta say wax yihiin dhowr dhinac markaan ka eegay iyo qoraaladii ugu dambeeyay Puntland ay qoreysay riig yar oo ay dayactir riig buu hoodo mar dayactir laga qabtayna saaso kale waxay soo qoreen wasaaradda biyaha ee gobolka Caynkan ka sameeyso ka dhis ka sameeyso qoraalo badan oo ay leeyihiin ba jiro ay baraha bulshada ku faafiyeen marka waa disrespect واحترام درول احترام ان مامورك درسك معنى ما سميسين افك كثير هذه خير اساسي اساسي خاطو مامورك وسو دوينينا لكن اد هوس تبقمها كغوينيسيد احوا ترميس ورابها يا كامساد نكونيسان كامسان درن ككوسوعيا عديسا يا بنوخيسا سد كسي ديار غروغا خير اساسي خاطو ما هدي ربان اني ريل بلدان لا حساب تمام وتنا بدن باجيره او مامولكاس اس مامولكاس بوتلاني دتك رير اس سي اي كاترسانيان انت جيرين مخايسه او سو هادل قادي وايي waxay tirsanayaan 23 kii baa lagu ilaaway oo lagu ilowsan yahay 23 kii wixii dhacay baa lagu ilowsan yahay laakiin hadii la qodqodo oo marba warqad yar SSC qaatumo gudheeda laga soo magacaabo oo marba meel shaqaaleer la geeyo oo marba meel la ilaahdo Puntland baa buu hoola waxan ka qabtay oo marba leh buu hoola heblaayo talaax iyo xudun kan ka sameeyso kulish ka sameeyso leh waxay noqonaysaa sawxan ilaawaba nin xumi ima ogeysiyo arintaas waxay noqonaysaa meel ka dhac wartaan intaasan deynaya qolada wasaaradda iyo dawladda iyo wasaaradaha kale iyo madaxtooyada waxan ka sugeynaa arintaa waxay kaga jawaabaan kaga falceliyaan shaqaalaha la magacaabayo qudhiisan raba inaan laba saddex kelmadood kala ilaahdo shaqaalaha wax kale oran maayo waxaan dhihi lahaa war magaabada hashaada ka roon may dhanaan kale magaabada hashaada hadday hashaadu ku badiso oo madi tahay iyo hadday badh tahay iyada uun baad leedahay shaqaalaha shaqo tagay ee Puntland iyo marba loo yeeray soo xaroodada lagu hayo ee isla xagana malaayir aan tuugo weyn isla ho magaabada hashiina ka roon may dhanaan kale hashina yarta ee hanti ay macaan waa midan hooy laga oranaa baa ku dhaanta cantuugo xagaa lagaaga soo xantoobiyo waqtigiina waa dhamaaday qof cantuugo daneen jiray iyo meel uu xogaa salary fiican ka qaato xilliga la daneen jiray waa laga soo gudbeeyaan xeer ku qaban yani xeerki dhawaan la baasamareey baarlamaanka soo saaray iyo ku qaban ilaan hadii aad meelo kale intaad wax ka soo waarido degalkan SSC qaatuma la timaado xeerkan aad arkaysaan هذا الحير كيس أركتان عدالة دات سركسان هذا العدالة دي سركتان حبس يحرق يبهدل بقى هذا نساء بس أقول الله وحول الله وركفير صدق بدار السبق بيكون قشاعي كفير صدق نور الله قول الله كل إيران ما أنت سام دهيا نين كان أضيع أي واحد الله ويدي إس إس خاتمة يا ماخر بوكهلي حالة دود سبو وجه الله يان أعوذ قيابي بلا يرى رئيس نعطيس ما هو ملاين ميت صورة قلين التحال عيا ما ندعي كرتو سبب أي كم يدوبان حتى ما آخر إيو خاتمه إيه ما ركت تقع دبع على هان اسم قادي كران دجان هان اسم قادي كران إيه مركل اللي يقونا كابياش دقالها ينولوش إيه قاب كأي هدا وجيراننا إيه لقوم يدوبي كرو دبع على هان ما كودا دبع على هان ما كودا دجان كو ردكو waxay isdhexgalka bulshada oo dhinacyo badan marka ka eegtid ee maaragtay aad bay u kala duwan yahay ana fikir ahaan saan qabo igil adayga ahay wuxuu ku doodaya SSC khatama iyo maakhir isma qaadan karto sababey baa la yiri oo wuxuu yiri nin oo dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo isma qaadi karto u tagay waa wax aad loogu qaslo runtii aqliyada oranaysa barani iyo hadaftimo iyo laas qoray laas caanood wax lama wadaagi karaan laakiin garow iyo boosas waxba la wadaagi karaan
ninkii yiri isaga aan jidkeeda jaadeeda karamna mid kalena dadka reer maakhir waa ku deel qaaf in la yiraahdo xaganaad wax la lahaan kartaan xagan lama lahaan kartaan qoolay qoorqabad biyo kuma can toogtee iyaga dantooda inaga yaqaan mustaqbalkoodana inaga yaqaan rag taladooda ku filan waaya maaha rag taladooda ku filan degalkooda iyo dalkoodana iyagu leh weey haddii butlaan la lahaanayaan iyaga xor ah mid ay leeyihiin haday askumayaan iyaga u taa khaatumada urdanka ah haday qayb ka noqonayaan iyaga u taa sabab marba nin siyaasi intu meel soo fariisto wax ugu yeeriyo oo dhagaha dadka reer maakhir la ilaahdo niyo halkan idin ma cuntanto isku dhaqan ma tihiin isku dabeecad ma tihiin ka fogaada xaganaad isku dabeecad iyo dhaqan tihiin la ilaahdo waxa la caayaa dadka reer maakhir bay ay iyo aflagaada ku tahay waaniga aragtay haddii aan wax leexiyo waa sax kartaa qof taladiisa ku filan waayay oo jaan gooyin waayay masiirkiisa dad loo jaan gooyaa loo taliya ninkani inuu reer maakhir yahayna waa u badinaya mase aqaano aqoonsa waxa igu filan hadalkiisa igu filan laakiin aqoon hore uma lahayn ninkan odayga ah waxaan oran lahaa aragtidan aad horta madasha la timid anigu boqolkiiba boqol kuguma waafaqsani u malayn maayo dadka ku dhagaysanayaan inay kugu waafaqayaan waayo wax dhammaankooda ka gadma iyo wax maqalkooda ka gadma midna ma aha dadka baran jooga iyo laas qoray iyo hadaaftima jooga dadka jooga xudun iyo talaax iyo jiidali jooga isku dabeecad maaha isku dhaqanna maaha ninka jooga ee gaalkacyo iyo waxaan ku hobiyo joogana waa isku dhaqan oo waa isku dabeecad inaad igu tiraahdo iga gadana haddaan kaa yeeloday ya ninka bari salkii jooga bay la dhaqan yihiin haddaad igu tiraahdo waa ciddii kaa yeelisa iyaday u taalla ciddii ka gadmasa iyaday u taalla ninka odaygaa ku dheeraan maayo laakiin waxaan arkaa in siyaasiyiintu isku dayayaan inay gadaan gaab ah ay yidhaahdaan isma qaadan kartaan labadiin oo la kala shakisiiyo oo leh reer maakhir iyo reer SSC dabeecad ma wadaagaan oo dhaqan ma wadaagaan oo kan ma wadaagaan oo kidhiish ma wadaagaan sidaa darteed isma qaadan kartaan yaan lagu riyoon inaas qaadan karaan aragtidaas waxaan isleeyahay waa aragti deelqaafa dhanka kale marka laga eegana dadka reer maakhir bayba qadaf ku tahay aflagaada ku tahay waxaan ku soo gunaanadayaa tii aan ka bilaabay oo aan barnaamijkeygana lafdhabar u ahay oo ahayd faragelinta faragelinta inay dadka reer SSC ka dhiidhiyaan oo ka hadlaan oo yidhaahdaan waay sababtay ku dhacday reer Puntland maaha maamulka Puntland la weydiiyo garbay u leeyihiin waayo muxuu dhibaaxadu intay kaa fog tahay ee soo dhabacanayso ayaa dhowrta la iskaga gudbaa dhacmo waaweyn wuxuu markay soo socdaan baa la iska moosaaya markay yimaadaan wax ka qabadkooda macno badan ma sameeyo ififaalaha ay Puntland sameynayso haddii aan talo laga yeelanin oo shacabka reer SSC ee juhdiga badan maamulkaas ku dhistay aysan ka falcinin la iska fudaydsoo ilaahdo iska daaya waa warqad yare hadda ogowo wasiiradaba warqad yar baa lagu magacaabaa shaqaalaha dawladda oo dhan de warqadda uun bay ku yimaadeen oo ku joogaan legitimate ku yihiin shaqaalaha dawladeed ku yihiin marka fudayd si ma laha qof SSC khaatoon gudaha ka shaqeynaya oo mandate ka haysta garowe arin la fudaydsanayo maaha waa arin u baahan in lagala garnaqsado ciday mudan tahay in lagala garnaqsado sababta ku dhacday in lagala garnaqsado hadaa billahi tawfiq